diish aad u wanaagsan dunida oo la ammaanay ayaa ducdaa laga sheegay. Banaanti satellite soo ma aha, waa maanta oo dhan aan raadinay meel aan u geli male. Walaal waxaa caruurtii baa idhigoysaa ilaa ilaa meeshaas tag baa lihi. Waan imada waxaad yeelaysaa si degdeg ma igu saxiri kartaa? Banaanti satellite ma ogaanayna, ana ka maqnaynayna. Banaanti satellite waxa waaye isboortiya ka fiirsanaysaa, soomaaliya ka fiirsanaysaa, aljazeera ka fiirsanaysaa, wixii kale oo dhan adiga uu baahantiin waa ku jiraa. Banaanti satellite gacana furana lagu soo dhaweyna iyo shaashadan ka fiirsa.